cid ka xanaajiso ma aqaano maanta hadal aan fili waayo ilaa haddii inta aan la fadhiyo ayay igu tiri kaasoo yiri maxay ku dhahday waxaan ku dhahay xaloosha laga qabtay waxaan u dirsaday leen inay ii keento laakiin waxa ay doonto ayay sheegtay markaasoo yiri maxay sheegtay waxaan ku dhahay wax walba ay sheegto laakiin ugu dambeyn warkeeda waxay ku soo koobtay gurigaan labadeena waxaan ka nahay laba naago la qabo hadalkaa waan aamini waayey hadal xunna waan dhihi waayey waa qof gurigeyga marti ka ah waan ka soo tagay markaasuu waxay igu dhahay xaqiiqdii erigaas inay ku dhahdo adiga inaa ka keenta laga yaabaa oo adiga aa dhibtay oo qof shaqaaloo kale aad ula dhaqantay waxaan ku dhahay maya ma marka qaar anigoo u baahan inaan wax u dirsado ayaan is dhibaa waayo waan jeclahay waa saaxiibtay waa walaashay gurigaanna waa gurigeedoo kale laakiin maanta arrinta ay tiri ayaan aad ula yaabay markaasuu wuxuu igu dhahay waxba hala yaabin waayo tan waa adduunyo wax walbana waa lagu arkaa xaqiiqdii hadalka igu dhahday gurigan labadeena waa ka siman nahay xaqiiqdii waa sax adiga waan ku qabaa iyadana waan qabaa xaqiiq ereygaa markuu idhahayey dhulka ila wareegay waxaan sheego wan garan waayey waxaan ku dhahay maxaa ku dhawaaqaysaa maxay tahay waxaa sheegaysid gabadhaan soo saaxiibteedii maaha soo gabadha aniga inay i caawiso u timaada maaha markaasu wuxuu igu yidhi xaqiiq haddaan kuu sheego gabadhaan waa gabar adiga lagula qabo adiga gabar qurux badan saaxiib ka dhigatay guriga keentay aniyadan waan isfahannay waana guursado waa xaaskayga gurigaana waa dusigantiin aad baan u murugooday oo hadda hadalka ay ii sheegaysid marunbaa 11 sano jacaylkii aan soo suubinay farxaddii dhibkii murugadii aan isla soo marnay maantay abaalkayga aniga oo uur kuu leh gabadhii saaxiibtii ee guriga imaatay miyaa ii dib marta markaasu wuxuu igu dhahay aniga haddii aan wax qaldan suubiyey waxaana ilaahay raalli ka ehen haddaan suubiyey ii sheeg waaday qabsan kartaa intaan gabar shisheeye guursan lahaa gabar saaxiibta ah wanaageedaad og tahay walaaltinimadeedaad og tahay ayaan guursaday waxbana ma suubinay qof banaanaa kuuma keenin markaasaan ku dhahay oo goormaa isguursateen xaqiiqda haddaa runta kuu sheego maanta waxaan kaa qariyo ma leh gabadhaan markay toddobada naga bixisay aniyadu waan isfahamnay markay noqonaysay waxaan ahayn laba qof oo wada xiriirto gabadhaan markay kuu imaanaysay oo ay dib ugu soo noqonaysay anigu reerkeeda waan ka doontay waa la isoo siiyey oo waa laigu soo meheriyey meherkeeniyaa dhacay markay intay imaanaysay ee inay adig ku caawinaysa u malaynaysay iyadoo xaaskayga ah ayay timaaday markaasaan ku dhahay maxaa markaas igu sheegoysay ugu dambeyntii haddaad ogaatay gurigaana waad u siman tihiin gurigan waa 6 qol 3 iyadaa leh 3 adigaa leh wixii beri ka dambeeyo gurigeedii diyaarsanaysaa haddaaba xaqiiqda ogaatay waxaan ku dhahay iguma ixtiraamaysid inaa uurku u leeyahay iguma ixtiraamaysid gabadhii 11 sano xiriirka jacaylka idinka dhexeeyey gabar shalay aad madaxayga ku baratay miyaa sidaan ii dhahaysaa anigu wuxuu yidhi wax qalad ma suubinin xaqiiqda dhabta ah ayaad ogaatay waana kuu dhammaystiray gabadhaasna waa xaaskayga adiguna waxaa tahay xaaskayga gurigan si nabad ah kuwada noolaada rti aad baan murugooday waxaan suubiyan garan waayey galabtii markuu baxay ayaanu tag waxaan ku dhahay waxaan kaa dhigtay walaashay waxaan kaa dhigtay saaxiibtay sir aan hooyaday u sheegin ayaan kuu sheegaayey ninkii aniga jacaylka isla soo marnay ee aan kaaga sheekeyn jiray miyaad ugu dambeyntii gurigeyga adigoo joogta lagu guursaday oo gurigeyga lagu keenay aawe walaaltinimadii aawe saaxiibtinimadii ceeshkii aan wada cunnay aawe ninka aniga i qabo miyaa ii dib maraysaa markaasi waxay igu tiri xaqiiqdii jacaylka indha ma laha adigaa ninkaaga ilaalsan waayey anigu ninkaaga waan ka helay ku iga helay dee adigu nikaaxa lagugu qabo mid la mid ahaa laygu qabaa wax xunna ma aana soo binin ma zinaysanin nikaax xalaal ah ayaa laygu qabaa sida adigu reerkaaga lagaaga doontay ayaa aniguna reerkayga layga doontay haddii adigu jacaylkaaga uu 12 sano jiro aniguna jacaylkayga wuu cusub yahay maantana isku mid aanahay xiriirka soo suubi intaasuu sano soo suubi ugu dambeyn inuu ninkaaga ku guursadays muhiimadda soo maaha aniguna maanta wuu qabaayo xaaskiisaanahay
سيد حكو قبا وحبا اسم دان عداها دجي عندها وحبها تاتاي كاسان كودا هواي هاي وحول بواسو بساي كريان أنيغا لي ديساي أنيغا له أرديغا بح مركاس waxay ugu tiri adiga ima keensan guriga nina ay keensaday isagoo kaliya ayaa ii dhigay karay iga bax naag leela qab guriga bax meedhi kar markay saasi dhahday aniga go'aan waxaan qaatay inaan baxo guriga hooyaday iska aado waan baxay guriga hooyana aad iga muusan daba iman wax telefoon ah ii muusan soo dir ma naba tagta xataa ima dhihin ila naag u haysta guriga u joogta aniga waan murugooday waayo waxaan ahay naag ninkeedii guriga dhexdiisa loogu soo furtay waxaan isqariyo aad baan u murugooday aad baan u baaba'ay qof uur leena waa waqtigeeda laysa u dhow yahay hooyada waxay igu tiri hooyo maxaa dhibe u jiro ninkaaga adoo maalin imaatay ayuu kaa daba imaan jiray dhowr maalinna waa joogtaa hooyo macaa ninkaagana ma imaan hooyo maxaa jiro wejigaagana murugaa ka muuqato waan isku dayo hooyada inaan ka qariyo laakiin ugu dambeyn waan u sheegay waxaan ku dhahay hooyo haddaan xaqiiqada kuu sheego gabadhii saaxiibteedii hargeysaan ku baranayay toddobada iga bixinaysay ilaa ka dhalaysid waan kula joogaa tiri oo lacagtaan u shubay hooyo ninkayga ayaa qabo waagii toddobada naga bixinaysay ayay isfahmeen hadda markay imaanaysay oo inay caawinaysa ahaan igu imaanaysay waaba naag la doontay la soo siiyey lagu soo meheriyey ayaa gurigayga imaatay maalin dhoweydan wax u dirsa maagay waxay igu tiri gurigan labadeena isku midaan ka nahay haddaan xoogaa wada doodnay isaga yimid xaqiiqdoo ii sheegay waan qabaa buu dhahay gabadha adiga waan ku qabaa gabadhaanna waan qabaa hooyo meeshaas saasaan isaga soo tagay maalintaan soo baxay ilaa maantana imuusan soo wicin gurigii aniga lagu qabayna naagtaasaa la joogto uu ku qabaa maanta wuxuuna igu dhahay guriga saddexna adiga deg saddexna iidaha degto markaasay igu tiri hooyo waxba ha xanaaqin maanta ifur haddaa dhahdo adoo gurigaaga kaa burbura maanta calooshaan ilmaa kugu jiro maalmaha kuu dhiman waa dhalaysaa hooyo macaan talaan ku siinaa halkani waa hooyada qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga u qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab.